waxaana lagu gubaadaanay inaan jareennahay waay wax kala maaha. aabbahay suul iyo saxiix lagama hayo. arrintan adaa galayo u xiran yahay, adaa maslaxa u galayo u xiran yahay. yaa muslimiino noo soo gurmanaayo, dad masaakiin oo jareeraannahay. waa wiil uu dhalay aabbe macalin cabdikariin bilaal oo si sharci darro ah xabsi ugu jira. ninkii u weynaayaan ahay waxaa ilmaha ila sawiran aabbahay ilmaha u dhalay waaye. 8 bilood bishaana u dhalatay uu xiran yahay, nin la yaqaano oo muctarafana waa yahay. qalinuu nagu soo koriyey ninkii u weynaayaan ahay ilmihiisa, jaastuu nagu soo koriyey. qof alla qofkii rabtaa taqaan, nin dulmilowa ma aha, nin askulustaa ma aha, nin balwadla ma aha. ilmahaas ninkii u weynaayaan ahay waxa gadaashayda taaga waa hooyooyinkaygii iyo eedayaalkaygi waaye. ilmaha meesha taaganna waa ilmihii uu dhalay. laa xawla walaa quwata ilaa billaahi lacaliya. muslim ma jira miyaa? noo soo gurmada ma jira miyaa? hal qufoodaa naga bixi kartaa xirigaas naga dayi karto? meeshaasaan ku nool lahay intaanoo xaasa, intaanoo ilmaha amba walaalihiisa asigaa ka wakiil ahaa. waxaana lagu gubaadaanay inaan jareennahay waay wax kala maaha. aabbahay suul iyo saxiix lagama hayo. arrintan adaa galayo u xiran yahay, adaa maslaxa u galayo u xiran yahay. yaa muslimiino noo soo gurmanaayo, dad masaakiin oo jareeraannahay. maadna markaan baxno qutulyoonkaan ugu filanaa soo shaqaysannaa, wax kaloo meel loo dhigma male, hanti ma lihin, xoolo aan leenahay male. dadka islaamka waxaan ka rabnaa inay wax noo qabtaan. macalin cabdikariin bilaal oo ku magac dheer macalin B oo ahaa bare iskuul waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana loo haystaa lacag dhan $120,000 Mareykanka oo aan ahayn qaan lagu leeyahay. dembiyay gelinaa loo dilaa, dembiyo usu shaqo ku lehen, macalin bii tuug ma ahen, dalaal ma ahen, nin muslim ah, la jecel yahay, xaafadda laga jecel yahay, ummadda jeceshahay, macalin iskool ah, meel kasta laga yaqaano, oo hadda xataa madaxweynihii oo horeeyo ninkii la lahay Sheekh Shariif iyo usu xataa iskool ay la dhigi jireen, nin caan ah waaye, tuug ma ahan. 8 biloodoo ilmihiisa ka maqan yahay oo meel ku xiran yahay, xoogoo ku xiran yahay ma ahayne, sharci kuma xirna. 120,000 ma cunin, shaqana kuma laha. muddo 8 bilood ayuu ku jiraa xabsi lagu tilmaamay in uu yahay mid sharci darro ah, maadaama maslaxad uu sameynayay darteed loogu soo dalacay lacagtaasi. sideed bilowna maqan yahay, dadka muslimiinta ee waxaa ku codsanaynaa aabbahay inay nusu dayaan. caruurtii uu dhalay macalin cabdikariin ayaa waxaa la soo gudboonaatay nolol xumo aad u liidata, maadaama aabbahood oo udub dhexaad u ahaa nolosha qoyska, waxaana ay naawilayaan in mar kale ay la midoobaan aabbahood. mid ka mid ah ardaydii uu wax soo baray macalin cabdikariin ayaa ka sheekeynaya shaqsiyadda barihiisii iskuulka. ani waxaan halkan ka caddaynayaa marke cabdi bilaal inuu macalin iskuuluu ahaa 1976 ilaa alaan ilmahayga uu sii dhigo, nin xoogsata oo xooggiis ku noolna inuu ahaa waa caddaynaynaa. inuu nin muxsinoo masaajida ka bixin, jamaacada salaada subax iyo midda uu adagba nagala qayb qaato, dhibaatada ka dhacdo deegaanka ama xaafaddana ninka u horreeyay inuu ahaa, waa ka xunnahay. maqaadiir way dhacdaa, dadka gacanta ku hayo oo islaamka iyo dadka walaalaha oo haddana maqlayo, waxaan gaarsiinaynaa inuu cabdi bilaal u baahan yahay xorriyaddiisa ee qof kasta loo baahan yahay inay soo garab istaagto. dadka deriska la ahaa macalin cabdikariin ayaa qiray wanaagiisa iyo xushmadda uu ku lahaa xaafaddii uu deganaa. annaga cabdi bilaal deriskiisii xaqeed baana waxna uma qaban karno, murugo iyo hurdana waa la hurdi weynay, ilmiina waa la murugoonay, annaguna waxma qaban karno, xoolama haysanno, dhiikar waa qabaa. waa nin iska wuxuu ahaa biilkiisa iska raadsado oo macalin maamulo iskoolaho iska shaqaystu ahaa, biilkiisa qalinkiisu reerkooda dhan ku biil jiray oo ka kooban 100 qof isaga biil jiray uguna weyna. qoyska cabdikariin bilaal
ayaa sugaya gacan bini aadannimo oo kaga timaada cid kasta oo gacan ka geysan karta soo deysmada iftiinka qoyska si mar kale ay u arkaan noloshii quruxda badnayd oo ay ku wada noolaayeen iyaga iyo aabahood. Nin jaamici oo waddanka dhan la socdo xaaladiisa og oo meel walba laga yaqaano waaye waxaa loo haystaa lacag $120,000 oo baad ah oo doolarka Mareykanka ah. Waxaan idin sheegaynaa walaalayaal, inta muslimiinta ah oo muslimiinta jecel inay na garab galaan, lacagtaas iyada toban sano hadda dib u dambeysa ma bixi karno. Walaalkay Cabdikariin Bilaal Xaaji Cabdullaahi xaaskiisii weynaayaan ahay muddo 8 bilood ah, islaax uu xiran yahay, islaax iyo meeshu kula xiran yahay, muddo soonka dhexdiisa alahan uu xanuunsan yahay. Walaalayaalo, aniga wax ma haysana, ninkaas inoola soo deeyaan u baahanahay. Anigoo ah Muusaay Bilaal Xaaji oo macalin bii walaashiis ah oo 8 bilood naga xiran yahay, asagaa iga mas-uul ahay, hal ahaan uu naga xiran yahay. dhib iyo qalalaas ku jirnaa walaalayaal, waxaan rabnaa in noola soo gurmada oo islaamnimo noola fidiyo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.